wacan oo wanaagsan daawadyaal xildhibaanada baarlabaanka soomaaliya ee daahir amiin jeesow iyo xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa weerar toosa ku qaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha nin dhagar siyaasadeed mar walba ka shaqeeya xildhibaanadii labadii sano ee barkii uula shaqaynayeyna hadda ka leexday oo doonaya inuu siro ama uu qiyaamo xildhibaano aan aqoon u lahayn madaxweynaha xildhibaan daahir amiin jesow isaguna waxa uu ka hadlayaa qorshe vilas soomaaliya ka socda oo xildhibaanada lala damacsan yahay in dastuuri aysan ahayn oo ay ku qaldan tahay dawladda soomaaliya haddii ay isku dayeyso inay ka hor tagto muxuu yahay qorsheaasi muuqaalkan ayaan ku eegaynaa iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo isbedello doonaya haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso xidigaha tuyub nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa arbaco taariikhduna waxa ay ku astaysantahay soddonka octoobar labada kunafaryoabaatanka waxanu gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya qaar badan oo muxaafid ahaa mucaarad ayay isku rogeen kuwo badan oo mucaarad ahaana waxaa loo arkaa in dhabbihii muxaafidnimada ay ku sii socdaan caadiyan siyaasadda soomaaliya waxa keliya ee laga macaasho ee dhaqaale laga sameeyo waa siyaasad halka marka loo fiiriyo dhinaca dunida siyaasadda laga sameeyo horumarro kala duwan oo aan dhaqaale ahayn sida sumcad iyo taariikh haddaba daawadayaal marka la fiiriyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud xildhibaanada isaga ka soo hor jeeda siyaasad ahaan eedeymo kala duwan oo joogto ah ayay u jeediyaan madaxweynaha waxay ku eedeeyaan in ballamihii uu shacabka u ballanqaaday uu ka soo bixi waayey madaxweynaha waxay ku eedeeyaan in dadka ku hareeraysan ee siyaasiyiinta ah ay yihiin kuwo u sacbatumaya oo beenka u sheegaya mar kasta sidaa daraaddeedna madaxweynaha soomaaliya uu yahay shakhsi ay sii luminayaan waxay sidoo kale ku doodayaan in madaxweynaha soomaaliya wadda khardajeexa uu dalka ku wado isla markaana uu yahay shakhsi ka sii gebi dhaclaynaya hannaankii dowladnimada ee shalay isaga uu ka diidanaa maxamed cabdulaahi farmaajo haddaba xildhibaan cabdiraxmaan cabdshakuur warsame ayaa saddex qodob ku sifeeyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud qodobadaasi oo mid ka mid a uu ku leeyahay xildhibaanadii labad sano iyo bar madaxweynaha aadka u yaqaanay ee ula shaqaynayay ee sirahiisa fahmay waa uu ka leexday oo wuxuu doonayaa xildhibaano horey aan u arki jirin madaxweynaha inuu istuso ou la hadlo islamarkaana uu si aan gabasho lahayn xilligan u siro sida uu aaminsan yahay xildhibaanka xildhibaanka ayaa soo qaatay qayb ka mid a qhudbadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud xalay uu ka jeediyey cashisharaf uu u sameeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qoraalkiisi ayuu ku yidhi madaxweynaha wuxuu noo sheegay aqoontu uu baarlabaanka u leeyahay kow guddoonka waqhtigii aan rabo iyo wixii aanraaan rababa waan idinka helaa labo xildhibaanada kuwii labada sano iyo jarjar ka ibartay waan ka leexanaa kuwo aan labadii sanno hore arkin ayaan u jeedaa oo macnaheedu yahay hadday igu sirmi doonaan saddex laakiin maxay kuugu taallaa kuwa y bartay ayaa wax ka dhagaysanayaa dadkan waxay la mid yihiin ninkii beliga biyaha ka soo waayay oo qolo u socota ka hor timid ee ku yidhi anigaa biyo ka soo waayey oo ay e ku yidhaahdeen waan ku soo quusanaynaa ee inta ay kadaba ka daba laabtay yidhi waan idinkula soo quusanayaa hadalkan xildhibaanka uu soo qoray dad badan ayaa ka falceliyey oo tilmaamay in xildhibaankan uu ka baxay xeendaabkii mucaaradnimada uuna si toosa madaxweynaha soomaaliya ugu gafayo waxay ku eedeynayaan dadka siyaasadda madaxweynaha difaacaya in madaxweynaha la dhaliili kalo siyaasadiisa laakiin nin dhagar qaba ah in lagu tilmaamo madaxweynaha aysan marnabo habbooneen oo xildhibaanka looga baahan yahay in uu madaxweynaha raaligelin toos ah oo shacabka ay markhaati ka yihiin uu siiyo komentiska laga bixiyey bogga facebooka ee xildhibaan cabdiraxmaan ayaa dad badan ay aragtidaasi qabaan halka dadka aragtida xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda ka soo horjeeda ay iyagu qabaan in xildhibaanka si saxa uu u cabbiray xaaladda dalka madaxweyne xasan sheekh maxamuudna jahwariiriin cusub uu bilaabay sida ay ku eedeynayaan haddaba daawadyaal haddii xildhibaankan inuu sirayo xildhibaanada kale madaxweynaha ku eedeynayo xildhibaan daahir amiin jesow ayaa isaguna qoraal kooban qoray kaasi oo ka dhalatay hadalhayn la xidhiirtay shirkii xalay ka dhacay villas somaaliya ee cashisharafta ahaa ee xubno ka tirsan baarlabaanka soomaaliya labadiisa aqal iyo madaxweynaha ay wada yeesheen xildhibaankana wax uu yidhi digniin ku socota xildhibaanada arrinta fasaxa baarlabaanka waa dastuuri waana xuquuq uu shakhsi leeyahay waxaan soo waxaan soo shaqaynay afar bil fasaxna waa xuquuqa xildhibaanka uu leeyahay yaan laysku qhaldin mudanayaal ayuu yidhi هل بانك يا كفل هي هذا الحين كساب سنيد ان حالي لو مليني مدحوينها الصوماليا ولنا الأمسين ايا قميس تقود بده وكي جيدين انو داري دونو اجندها اللي ان برلمانك بالإرادة يسي شقيان ما دام حلقي كالفرق <applause> او حرمي اللي سو نظن اي نصينا اذيين او ذا اي كلابانيين حلبانك ايا كدو ان حقوق دستوري اي تهي بارلمانك حلقي سسحذ ان oo wax kale aan lagu darayn xildhibaan daahir amiin jeesow daawadayaal dhowaan wax uu ka soo muuqday xisbiga uu hoggaamiyo sheekh shariif sheekh axmed ee himilo qaran xildhibaan daahir amiin jeesow ayaa waraysyo uu bixiyey wuxuu ku sheegay madaxweyne xasan sheek maxamuud inaan muxaafad loo noqon karin oo isaga uu iska hor imaanayo mar kastoo wax wanaagsan aad ka qortana ay dadku gogolka ka soo saarayaan waxa maanta uu madaxweynaha ka hadlayo isagoo shalay diidanaa taasi oo uu sheegay inay muujinayso in madaxweynaha siyaasaddiisa god weyn xilligan ay ku dhacday haddaba daawadayaal xildhibaano badan oo waxaa jira iyagu aragtidooda aysan caddayn isla markaana dhinaca mucaaradkan aan la xijinayn muxaafidkan aan la xijinayn laakiin aamusan inta badanna baarlamaanka aan ka hadlin villas soomaaliya ayaa isku dayaysa xildhibaanada ugu badan inay gacanta ku hayso si looga hortago qorshayaal dhowaan la qorshaynayay oo ah in la sameeyo in ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro qorshahaasi oo lagu eedeeyey inay waday guddoomiyaha golaha shacabka ku-xigeenkiisa koowaad sacdiye xaaji samatar sacdiye frembe haddaba daawadayaal haddii xildhibaanadii ay weerarayaan madaxweynaha oo ay ka soo hor jeedaan qaarkood aragti ahaan siyaasadda madaxweynaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud maalnimada khimiista ah khudbaddiisa uu ka jeedin doono baarlamaanka ee uu sheegay in wax waaweyn uu ka hadli doono uuna doonayo in loo meel maryo maxay noqon doonaan wa waxyaabaha laisweydiinayo madaxweynaha dhowr jeer oo uu tegey baarlamaanka maalinba kuma soo hongoobin waxa uu doonayey oo waa loo meelmariyey laakiin xiliyadaasi tirada mucaaradka baarlamaanka ilka ma lahayn oo way yaraayeen laakiin hadda xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka soomaaliya ku jira in tiradoodu ay badan tahay ayaa muuqata iyadoo laga cabsi qabo inay buuq ku furaan madaxwaynaha ama haddii ay fahmi waayaan codsiyada uu wato madaxwaynaha in sheekada ay dhinac kale u rogi doonaan aadiyan labada sano ee ugu horaysa dawladda taageero fiican ayay heshaa laakiin wixii ka dambeeya mucaaradka ayaa xoogaysta madaxweyne kaste oo vilada joogana wuxuu xilligaasi isku dayaa sidii uu la macaamili lahaa mucaaradka isaga oo shartooda iska xijaabaya islamarkaana siinaya xilal ay ku qancaan iyadoona ay xusid mudan tahay in xildhibaanada qaar ee hadda mucaaradka ah ay xilal kala duwan ka hayaan dawladda marka laga reebo inay baarlamaanka ku jiraan tusaale ahaan xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ummadda soomaaliyeed waxay ogeed in loo magacaabay markii e dabcan madaxweynaha la doortay kadib ergeyga arrimaha bini'aadannimada u qaabilsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya lama oga in xilkaasi uu ka tegay ama uu iska casilay laakiin isagoo xilkaasi ku magacaaban ayaa la ogaa dhowaanahanna xildhibaanka oo ku shaqaynaya xilkan lama arkin wixii ku soo kordha muuqaaladeenna dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan haddi ad nala soo gaartay وكما انكقمت علنا يا داوي شاطر كان مات سند